لكن سقر النمضة إلى لنتي دو معنيه دو معها إن حكومة ده هذا ثلاثة هاي سو واحد دوني سو يسيد عيد دوني سو كيف كا يقدر هذا الواحد يسحب في السؤال أن شرع وحي أقولي هاي قفقة مركز الصحراء في لاتنسى عيد جدوه دين محكمة كان واحد هاي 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 كل كده ولد نمو يي البحر نمد يي السؤال أن كفاني شرط يا لو جو عبرينين ولو جو عبسي جرينين كود ووين حرا سي أنت كلامه إلا ليه هاي هالشيء ينقلت كي جا hsegi oo hasoo bandigi wawayaaairbiilahi amaan aim halkan oo aan isugu nimi dhammaanba warbaahinta madaxa banaan ee kala duwan shir maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta madaxa banaan uga socday magaalada hargeysa oo gooni gooni aangu galay kana ts kana arisaay aiga gudoomiyihii t gam m t v maxamed cabdisheh ilig marka uga horeysa shirakayg waa sii socon doonaa kulamadan baan isgu iman doona waaanu soo saari dona waxaanu ka qabno in wariyaha isagoo dembiga u geli karaa laakiin in wariyaha suuqa laga afduubto oo la xidho iyadoo loo soo mari karo dariia saxdaa ee sharciga ah in iyadoo sharciga loo soo marin iyadoo waaran loosoo goosan layska qabsado a kasoo saarioo qodobaan ka soo saari doonaa waanu shirarkan kuwa danbeanu iskaga dabaiman doonaao aanu arintaasi qodoba ka soo saari doono marka ugu horreysa waxaa ka soo hor jeednaa in xarun ama institution tv inta layska yimaado lasoo weeraro qalabkiisiina layska jajabiyo lana qaato waan ka soo hor jeednaa waanaanu cambaaraynanaa waxaa kaloona cambaaraynanaa in suxufiyiinta suxufigu maaha dee nebi soo daahire maah dembigu geli karaa laakiin waa in loo soo maraa sifaha sharciga ah waa in waarol maxamedeed loo soo jaro waa isaga in si asifo sharci ah loo qabto dembigu galayna lagu cadeeyo laakiin in suuqa laga afduubto oo meeshii io institutia inta laimaado si muxuaa layska jajebiyo o alaabtiisina la qaato marnaba mar kasta waa ka soo horjeednaa aqbali mayno waxaananu soo saari doonaa go-aano aanu kaga tashanayno masiirka warbaahinta somalilan inaanay dib u dhici doonin in wariyo layska afduubto oo meel layska qabsado iyado sharciga loosoo marin e, waxaa ku aragtida anu qabnaa dhammaanba warbaahintaiyo inta kale aan sirkanba e, kasoo qeyb gelin waa aragti aanu wada aaminsanahay maalmaha soo socdana bismilahi barri waxaanu soo saari doonaa qodobo aanu ku midaysannahay haddii rabiga awodal waanad maadsanti en somalilan waxay leedahay dastuur iyo xeerad ka farcama oo loo baahan yahy qof kasto ama xukuumad ha joogo ama saxafi ha ahaado ama shacab ha ahaad in lagu dhaqmo waxa dhacay runtii sharci darooyin badan oo soo noqnoqday imika tusaalahaan telefishnka xarunta m m t v waa lasoo galay iyadoo aa waaran loosoo goosan iyadoo in lagaloaan loosoo qaadan wax sharcia qalabkoodiibaa la qaatay saxafiyiintoodiibaa lagu xidxiay xarunta sirdoonka

waxyaabaha kale la yaab kale waxaa kamid a in qof ummadiisa u shaqaynaya qarankiisau shaqaynaya la doonaya in lagu calaamadiyo oo lagu baqageliyo waxaad xidiir la leedahay amaad la hadhadashay amawuxun maliwaxaanaa aamisanaay intaa weriyakaa taagan iyo wariyaa kalee reer somalilanba inay aig ku xukman yihiin ee la doonayo in lakala dambaysiiyo oo maalinba qof la xido arintaasna waxaa la doonayaa in shacabka wax badan oo xoga laga qariyo سي الصحفيين تبقى عن وأنا معلومات كلفتها السومال لان كتيرة اه نرتي أنا جو سومال لان ضع بنا إلى ما نتها عنو صحفتك وصبرنا إلى ما نتها وما درير لان وحنو كدة الصحفيين ده لحادة ومعارضي محفد بده وحنو كدة دلنا الصحفيين يسوق بيحكت الرسمي كا وحنو كدة إن شعبكو لكن إن حكومته

madaxa bannaan ee magalada hargeysa warbaahintu waxay ka haraysanaysay xadhigga warbaahinta oo muddooyinkau dambeeyaaad moodaysay in dowladda somalilan ay caadaysatay in qof wariyaa oo ummadiisa ushaqaynaya in suuqainta ka qabato ay toddobaadee lawaayo meeluu ku xidhanyey oo heldiisu ay daydayaan oo dadku ay ku xiiqaan labadii wariya hadda udambeeyey maxamed cabdisheekh hirig iyo cabdimaalig sheekh muusecoldoono burca laga soo xiday labadaba waxaa nagu maqaalaa inay ku xidhan yihiin xarunta sirdoonkaee ee magalada hargesa ku taalla eheladoodii waa loo diiday lamay kulmin cid anagoo weriyaalmaana tegi karno cid ilaa haddawaaku suganyihiin dhaab jiwaxaasoo dhan wxa kamid yihii sharcidarooyinka arkmudooydabda inqofwariyaaagu edyomina waba kabadlha amnoowalagu aeeawarbaahinta somalilan ninkawryihii siduu idirla yeelan karo

haddii ay u soo celin waayaanna maalmaha soo socota kulamadeedu way sii socon doonaan dee go-aamo waxaanu soo saari doonaa aanu kaga arisan doonno qaabka inaanay ku sii shaqaynan warbaahinta somaalilan talamidna waanu gaari doonnaa inshaa allah saacadihi ugu dambaysay iyo maalmihii ugu dambaysaybaa shirar kala duwan ayaa sidaay saaxiibadayba sheegeen halkan warbaahinta uga socotay kuwaasoo ay kaga arinsanayeen mustaqbalkooda aayahooda dambe iyo sidoo kale sidii ay ugu doodi lahayn saaxiibadooda saxaafadee xidhan ee sharci darada weliba ku xidhan maxamed cabdisheekh ilig gudoomiyihiitelefishanka m m tv halkan xaruntii telefishnka m m tv ayaa loogu soo daatay ismar ahaantana laga qaatay isaga iyo qalabkiisiba waxaan aragnaa aritaasinahayd sharci jabin iyadoo haba yaraatay aan maxkamad loosoo <muchos> marin oo aan sharcigii dalka loosoo marin iyadoo layska indhasaabaya sharcigii dalka in saxafi madax bannaan oo shaqadiisi ku guda jira loo imaado xaruntiisi loogu tago qalabkiisii la qaato wariyaashii la shaqaynay la xidhana runtii ai meelna kaga jirta sharciyadda dalka maaha aad baanuga xunahay aad baananu cambaara oo qodobka labaad ee saxaafaduasa soo qaaday waxaa ka mid a in ay inta ay ka heliyaan xorriyadda saaxiibadooda xidhan oo cabdimaalig sheekh muuse coldoon ka mid yahay baaxda warbaahinta ayay ka tirsan yahin labaduba haddii la leeyahay arrimo warbaahineeduma xidhnana sharciyadda dalka ha la hor keeno maxkamadaha ha la geeyo ha lagu caddeeyo wax lagu haysto sida ugu dhaksaaha badan inta ka horeysase waxaa naga go-an in saxaafiyinta iyo saaxiibadeyda xidhanba aan u doodno ismarhaantaana aanu sheegno xaqa anaanu ka aamusin saxaafada soomalilan qarannimada iyo ilaalinteeda mar walba waa geedka go-an inay ilaaliyaan qaranka jamhuuriyadda soomaalilan wax kastoo cadow ku ahna ay meel uga soo wada jirtaan laakiinse qarannimada iyo ilaalinteedu macnaheedu ma aha in xukuumadda hadda talada haysa waxay doonayso iyo sida ay doonayso aanu baahinno wax kasta oo xukuumaddu kusaxsanta waa loo baahinaya wax kastoo xukuumadda loo arko in lagaga aragtiduwan dadka ka aragti duwan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan waxay qabaan ayaanu soo bandhigana ana shaqadaanu <muchas> hayno muhiimadeedu maaha <muchas> hadii xukuumadu waxay doonaysa la hirglin warbahinta baahin weydo ambaay siday doonyso aanloogu guulwaaoguna shaqayn inay ka dhigantahay in qarannimadii laga horymi qarannimada somalilan meelbaa looga soo wdajida qarankuna maaha xukuumadd kliya xildhibaano golayaal sharcidejinbay leedahay xisbiyaal qaran bay leedahay shacbigiibay leedahay dhammaantood waxay rabaan ay doonayaan waa la baahinayaa maanta iyo briba waana qodobada sxaafada somalila ay ku midaysanta waa talabaade in qarannimada la ilaaliyo oo dajirka laga shaqeeyana taasina mar walba warbaahintai madaxa bannaan waa mid ka go-an mar kale aan ku celinayaa wariyaashaas intay xorriyadooda ka helayaan waxaana ga go-an in difaacidooda iyo ilaalinta xuquuqdooda sidii ay u heli lan xuquuqdooda aanu ka shaqeyno haddaan ahay warbaahintii madaxa bannaanayd ururkii saxufiyinta somalila ee solja oo runtii welibaxubnaygii ilka sii hayeyna de waan ka xumayn dhisme iyo qolal la dhisay onshaqadaydaba ahayn in aada loo sbonsor gara iyado riyaal naga xidhan yihiin taana an lahaa ururkii soolj diba ugu soo laabto oo hawdooda saxafiyinta ia intasaxafi xian yahay in qol iyo dhisme laga shaqeeyo la buunbuuniyo macno badan ma laha waayo sababtaa jooya farabadan baa jira kuwaasoo maanta malaayiin doolarkonadooda ku jiraa laakiin kira ku jiramiimaduwasjn u dhisan tahay maantabooyad iyo basas iyo dhismaedhisata maahe waa in saxafiyinta xidhan ay u doodo marka haddii ciddii aan ogeyn aanu sheegayaana sharciyadda soolja ku qoran tahay in saxafiyinta xaqooda in la ilaaliya ay tahay shaqada koobaad ee soolja iyo sidoo kale in wax la baro xeerka saxaafada qodobka sideedaad faqradiisa koobaad waxay sheegaysaa in suxufiga aan loo xiri karin howlgal warbaahineed sidoo kale qodobka lixaad wuxuu sheegayaa xeerka saxaafadda somalilan xeer namar todobiya labaatan tu tousand four in aan lagu hayn karin in xarunta c i d d iyo saldhigyada loogu hayn karo ee sifa sharciga waafaqsan mana yadoo qofkadewlagsoo qabtayoiiwaqasoo qabtaylagu anarouasaaouoota ia dhaaftay aya ifaa loo maray horta aigaas xeerka saxaafadaeebyabaalaau baaqainlasoo daayo hadii wax dambiyalagu haymaxkamada la geeyo

mudooyinka uudambeeye waxa laisku haya xeerka saxaafada waaa laga bedelo hala habeeyo e kii horeba laguma dhaqmay maaa kudambeaaak ordaorgda e ku dambena waba naga noo tarimaayo markaa waakao qaaloomarawaaa dhauleay ifaa wax laga bedelo qaabkan warbaahinta loola dhaqmayo ee xadiga iyo admoodrm aaafa maa dambiilo maaha مركا سفاس وحلين وحلقة بدلوا اللي يوم محمد عبد السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. صاحب ونحن يجرد الله يسحافد السما wixii t v-ga ka dhacay sabtidan sabtideedi habeenimadkiina waxay ahaayeen wax aadaan uga xunnahay in la cabsigeliyo shaqaali xarunta joogey la xidxidho qalabkii la jajebiyo runtii waa arrin aad u faal xun sida ay sheegeen saxaafadda somalilan waanu tashanaynaa go'aammoan soo saaraynaa waxaananu u sheegaynaa xukuumadda somaliland hadda joogtaa in saxaafaddu ka tashanayso la shaqaynteeda annagu

xarunta hay-adda sirdoonka qarankana lagu haystaa runtii waa arin aada u faal xun sidookale waxaan ku baaqaynaa cabdimalig sheekh muse coldoon oo isagana burco laga soo xidhay inuu cadaalad helo asalaamu calaykum waraxmatullai wabarakaatu wariyanimadu ma aha dembi waxaan sida ugu kulol u cambaaraynaynaa in si sharci darra ah loo xido qaar ka mid a wariyayaasha ka howlgalay gudaha somalilan qof haysta shaqadiisii oo la joogay ehelkiisii iyo saaxiibadiisii ugu dhowaa bulshada dhexdeedana maamuus kuleh in mar keliya laga qariyo hawada ao waxaad looga xumaado taas micidnaheedu ma aha in weriyuhu aanu dembi geli karin balse runtii sida qof walba oo kale gef waa ka dhici karaa mase haboona in lagu tacadiyo xuquuqdiisa shaqhsiga ah tan waxay ceeb ku tahay haykalka dowladnimo iyo ilbaxnimadii ay somalilan ku faani jirtay argagixinta bulshadu ma aha wax haboon qofka la eersaday wixii lagu eersaday ha loo maro sifaha sharci ee ku haboon haddii aannu nahay saxafiyiinta halkan taagan iyo kuwa naga maqanba waxaanu walaa ka qabnaa waxaanu walaac ka qabnaa in mid ka mid ah ay ku dhici karto sidanoo kale islamarkaana si gaara loo beegsado xadigu xal maaha mar kale waxaannu ku celinaynaa in loo laabto sharciga oo saxafiyiinta madax banaanidooda loo dhaafo in wariyayaal la xidho sida oo kalena xarun talafiishan qalabkeeda la jajabiyo shaqaalihii xaruntaasi la xidho dhammaanba arintaas waxaan u aragnaa inay tahay cabsigelin iyo cabudin dhanka saxaafadda hadde soomaalidu waxay tidaahaa libaax dhogortu kama dhammaato si kasta oo saxaafada loo xidho ama loo caburiyo macnaheedu ma aha inay dabcan shaqada joojinayaan markaa xukuumadda waxaanugu baaqi lahayn in warayaasha xidhanna ay sii dayso cabuditana aanay xal ayada u ahayn ee ay darii kala eegto hadaanu nahay warbaahinta magaalada hargeysa waxaanu aad uga xuna nu cambaaraynaa xadiga gudoomiye maxamed cabdi ilig sheeh cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku diraynaa inuu helo xoriyadiisii waxaananu xukuumada leenahay warbaahinta ha cabudinina xadiguna xalmaaha warbaahinta xoriyad ha hesho soomaalilan darnimadana dhammaan shacab iyo wariye iyo qof kasta waa uu siman yahay annaguna waanu ilaalinaynaa ee qofku malag maaha waa khaldami karaa sifo sharciga waafaqsan ha loo maro wixii qalada guddoomiye maxamed cabdi ilig sheekh waxaan leenahay xuriyaddiisi ha helo waxaan halkan u joognaa inaanu cambaarayno islamarkaasina sida saaxiibadeedu horeba ay sheegeen kulamo badan kadib waxa aannu dabcan qodobo ka soo saari doonaa haddii loo dhug yeelan waayo baaqayaga iyo hadalkayaga maanta oo ku saabsan in aanu ka xunnahay sida ug xun aanuu cambaaraynayno xadigga saxaafada haatan xabsiga ku jirta weriyayaasha uu ka mid ka yahay maxamed cabdielig shiikh gudoomiyihii iyo mulkiilihii telfishinka m m t v iyo sidoo kale weriya cabdimaali muuse coldoon oo intaaanu ka ognahay wal aa xog badan xagiisa ka haynin dabcansaanu ognahay indaabka warbaahintaniku jirayahay lagana soo xiay magaaladabur arunta gbolkatdhewarbaaintaiaaii dembi ay gashay dabcan sharciga in la hor keeno islamarkaasina sharciga ay maraan annaka iyo cid kastoo warbaahinta ka midiba dabcan dood kama qabno waa haddii dembi uu jiro weriyuhu malag maaha waa qof bila aadanah waa dad somalilandera inta qabato qof kastoo biliaadana oo somalilandera ayaa qabanaysaa dabcan ma jirto ilaa imika ma ogin dambi ay galeen oo ay ku xudhan yihiin warbaahintaasi haddii ay jirto xukuumaddu ha soo bandhigto sidoo kale xadrhigga iyo xabsiga iyo caburintu maaha xadaarad mana aha waana wax dhinac marsan soddonkii sane ee lasoo dhaafay wixii somalilan ay ku taamaysay ee xorriyadda iyo dimuqraadiyadda salka u ahayd ma aha warbaahintu dembi sidoo kale arrimaha soo noolnoqda ee ku saabsan xiriirka soomaaliya iyo warbaahinta oo mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa fagaarayaasha dabcan ay ka sheegeen dhinaca warbaahinta iyagoo waxaa weyan ku duraya soomalilan warbaahinta ka shaqeysaa waa dad dhalinyaro ah xaqiiqatanna intay halkan taagana ay ka midka tahay oo u dhexeeya da'da soddonka iyo labaatanka runtii inta somalilan salka loo dhigay dalkii hana qaaday maaha dadkan eritrean iyo dad waaeyan meelo kale ka yimi waa dad somalilan dara sidoo kalena soddonka sano ee somalilan waaeyaan dhismaheeda la waday ku kacaamay intooda badani bilxaqiiqatan may arag calan aan somalilan ahayn oo kaa saddexda midab ee babanaya aan ahayn oo meel ka babanaya calanka buluga ee lasku durayo mas-uuliyiinta qaranka ugu saraysa yagaa kasoo shaqeeyey yagaa wax kusoo bartay dhib iyo dee wuu leeyaha yagaasoo arkay ma aha in lagu duro qof waxaweeyaan dhallinyaro ah oo calan somalilan mooyaane calan kale buliga weligii aan kaba soo shaqaynin dhib iyo dheeftoona midnaba aanay kasoo gaadin waxaanu arkaynaa in laleeyahay ha sheegin qaladkayga ha sheegin oo ha soo bandhigin waaey waxyaabaha jira mase noqon doonto taasi xukuumaddu haddii ay taa go'aansatay oo ay go'aansatay in lasoo afmeero warbaahinta madaxa banaan ha shaaciso fagaarayaasha ha ka sheegto laakiin u suurto geli mayso in maalinba qof lasoo xido oo waxaweya layidhaado lama garanay mesku xuan yahay lama garaayo ciduanyaha qarankxuanyahay qarankaa dhiban kaah waa arinta soo noqnoqota ma jiro qof qaran dhibakayaaa lasnasiini qaranka iyo dadka way muwadiniint war qarankaa dhiban ka dh dadka bulshada somalilanbay a aadugu badata maalmiasoodhaaabal xaqiiqatan amuurtaas waxaan soo jeedinaa in xal loo helo إن قرن كا يبلش الآن يصحف ضنا وحوي عن علاج لسجلين إن تاس قفك وح الله يستو يوحى وحوي عدل لبرها كا وحوي عن الله ركين لجهر عديو صدق <applause> الله أقول هذا إن أهل كيسة فهم لجيسة حط كيسة هلا يوحى وحوي عن اللحن وده حرق جيسو وما هزنتي بسم الله الرحمن الرحيم محمد عبد الشيخ إلق ملكية مليه يملكليه MMTV mudo sideed maalmoodah ayuu ku xian yahay magaalada hargeysa ilaa hade sharciga lama horgeynin waxa lagu haystaanmacadda waxaa xusid mudan ehelkiisii iyo anagoo ah saxaabtiisii cidna looma ogolaan inay ugalaan oasoo arkaan xaaladiisa war kama hayno fursadna looma siin inaanu aragno oo aanu wax ka ogaano xaaladiisa caafimaad harcigalama horkeenin arciguwuuuogolaaqofka marka lasoo io afar laatan saacdood gudahood in maxkamad lagu geeyo marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta ay khusayso iyo cidda gacanta ku haysa haddii aad sharciga gacanta ku qaadataan arintaas halisteeday xambaarsan tahay oo dadka kalena sharcigay gacanta ku qaadan doonaan sharciga gacantah ku qaadanina maxamed eligah loo ogolaado in dadkiisi iyo asxaabtiisu arkaan hadii wax lagu haystana sharciga hala horgeeyo hadii kalena xorriyadiisa si deg degah loogu soo celiyo aad bamahasantiin